markaa marka hore heestu suldaan seerar ba qaaday aniguna waan ka yara dhanaansaday markaa waxaan oranaysa ayu heshadooda qaadka xamdaay ku hantiyay murqaanka labada yabyabe murqaanka u yeesha samirkiyo dulqaadka xasid gadiidaya barjaynta intaad yurka tiraha ka baadhka hayeelino hayeelino hayeelinay hayeeli sheekada ciyaalka xamdaay ha ka bixin murqaanka taqsiintana ku haysa daanka ilaad ka tahay murqaanka naftaada ka xore dubabka markaad la yugnayd murqaanka adoo yaaban oo barhgo'a suutaan iibsanay fallaadhka xamdaay ha faysanay sigaarka saasoo dhansa.